مدحوينها سومالان أحمد محمد محمود سيلايو أي حفيز كيسا كوقا بلاي مدحتو يدا حقيها قود قرم ذو مذوبي أرقق أقا بلسان أرمها سوماليا هم السركيتين أو سعودة الكوتشوغة مغالا ده هرقيسة سيدو قصو ورم يهو ريهنا فيصل محمد آدن أو هرقيسة كسوغان kulan kani gaarka oo hamid ka qarsoomay xarunta qasiga madaxtooyada Soomaaliland isla markaana madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ay ku welinayeen xubna ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxa uu ku qabilay ergeyga gaarka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabisan Soomaaliya ambassador Michael Keating kulankan oo warfidiyanadu ka ahayn dib joog tan iyo intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxa warfidiyanka sharaxad gaar ahaaneed ka siiyay ujeedooyinka gaar ahaaneed ee u daarnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire iyo ambassador Michael ساكا waxa halkan inoogu yimi wafti uu hoggaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha jinada qurumaha ka dhaxaysa Michael Keating oo kal horena mar inoo yimi isaga iyo waftigu wato ujeedooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadka ma taqaan wax loogu qabto loogu xanaaniyo xagga caafimaadka biyana lagu sii well it's a pleasure for me to be back in Keating farxad weyn ayay ii tahay inaan dib ugu soo laabto Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa sidoo kale farxaddan waxay igu lamaan u kurgelida xaaladda shacabka badan oo reer Soomaaliland ah oo ay soo wajahday xaalad akiran oo abaaruhu ugu horeeyaan arrinta igu muhiimsan waa inaan la kulmo dadka xogaalka u ah sida ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada wakiilada qaramada midoobay ee halkan u jooga iyo guddiyada abaaraha ee loo xilsaaray arrintan sidee ayaynu u horumarin karnaa isku xidhnaanteena sidee baynu samayn karnaa wax kastoo suuragal ah sida aynu xaqiijin nabuudi baahida shacabka Soomaaliland waxaan rajaynayaa inaan arki doontaan talaabooyin badan oo aan kaga jawaabno waxaan isla gorfaynay dadkan la kulmayno intaan halkan joogno and so I hope we will see more action to respond TV gan aalamiga Soomaali Cable ayaa waxa uu suurta gashay ugu horeen bay in weydiyo danjire Michael Keating aragtiyan sida qaramada midoobay ay ula muuqato heshiisyada Soomaaliland bilihii laga soo gudbay ay la galeysay shirkadda DB World ee ballaarinta dekedda Berber iyo sidoo kale saldhigga military ee dowladda Imaaraadka ay kula gashay in Berber Let me take for the first question. My name is Faisal Fifa from Somali Cable TV. And my question is to Ambassador Michael Keating. It's not the first time that you are coming there. There are so many times to take a conference for the president and some of the cabinet ministers. aan qaato su'aasha koobaad magacaygu waa Faisal Fifa waxaan ka socdaa Somali Cable TV waxaan su'aashayda ku socotaa danjira Michael Keating ma aha markii ugu horeysay aad timaado Hargeysa Soomaaliland mana aha markii ugu horeysay aad kulan la qaadato madaxweynaha oo ay welinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada balse waxay isweydiin mudan dhowrkii bilood ee ugu dambeysay Soomaaliland waxay heshiisyo la gashay shirkadda DB World si loo ballaariyo dekedda Berbera iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka si saldhig military uga sameysato Berbera aragtiyan sidee ayaa xafiiskiina ANSOM ula muuqatay arrintani arrintan ugu horeyn waa mid u taala xukuumadda Soomaaliland waxa ugu muhiimsan waa in la horumariyo adeegyada asaasiga in la sameeyo jaanisyo shaqo abuur iyo in dhaqaalaha shacabka Soomaaliland kor loo qaado laakiin waa in loo sameeyaa si dhexdhexaad ah iyadoo la ilaalinayo sharciga caalamiga aragtidayduna waa That is in keeping with international law. So that ta maaha markii ugu horeysay ee danjire Michael Keating uu socdaal ku yimaada magaalada Hargeysa balse ma muuqato ifafaale muujin kara in khilaafaad soo kala dhex galay isaga iyo Soomaaliland si la mid ah zafiiradii isaga ugu horreeyay xilkan oo tan iyo laga soo bilaabo markii Soomaaliland diiday xafiiskii ANSOM ay Hargeysa ka furanaysay si weyn khilaafaadkoodu ahaayeen mid uhursan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV-ga caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Hargeysa